وهاجاك دا وضيال تضبات كان قديه يسا واربحين وصوص هاري دل كمرايكن كو غارهان مامول كا مدحوينها عصوبة دل كمرايكن كا تشون بيدن ايا لغوشة غاين سيردون كا دل كمرايكن كو سوء وغادي ان اميركا دحل سوغاها اه اي دل كا سعودي محمد بن سلمان وصحيحي دل كي وري خا جمال خا شوقجي او اها وريو لشي دل كا سعودي هذا maxaa iska bedelay xiriirkii iyo ilaaqaadkii ka dhaxeeyay wadamada Saudiiga iyo Mareykanka ayadoo isla todobaadkan warbixin kale oo soo saaray dalka Mareykanka uu kaga deeriyay xaaladda xuquuqda aadamaha ee dalka Saudiiga ka jirta in studiyaha magaalada Hargeysa ee TV-ga Saab waxay kula sugan Sheikh Maxamuud Axmed Dalmar oo ka faalooda arrimaha Carabta in Sheikh soo dhawow su'aasha maanta ayaa ah xiriirkii Saudiiga iyo Mareykanka intan madaxweynahan cusub yimi maxay iska bedeli kara Cali Fahad waxa weeyeen sida daba ilaaqaadka ka dhaxeeya Saudi Arabia iyo Mareykanka waa ilaaqaad aad u adag aad iyo aad daabada adag leh waana muddadii imika ku dhow qarni ayaa ay macaamilayeen had iyo jeer siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa yani qayb weyn ka ah Saudi Arabia waxa ka soconaya waxa ku soo socda waxa ka iman kara boqortooyada Saudi Arabia sidaas leeg waddanka ugu muhiimsan ilaaqaad ay la leeyihiin dhinac walba marka la eego xagga dhaqaalaha xagga gaashaandhiga siyaabo badan oo Mareykanka mana aha markii ugu horreysay markaa ilaaqaadkaas ay waxyaabo matalan dee yare hadaynaya ay soo galaan laakiin arintan de Jamal Khashoggi waxay ahayd arin adduunyada oo dhan gaadhay raadkeeduna uu meelo badan laga dareemay Khashoggi waa nin yani muwaadin Saudi dhinac ka ah dhinacna degenaansho Mareykan leh ilaaqaadna lala yani xagga Turkiga oo la xidhiidhaa marka hadalhaynta ayaa kala duwan oo qoladii hore ee Donald Trump aanay si yani muuqata u sheegi jirin oo dadka oo dhan uma qalaya aanay uga hadli jirin laakiin helinada diblomaasiyadeed la isu maro la marayay Joe Biden waxaad moodaa taa inuu bedelay oo uu leeyahay yani si toos ah ayaan sheegay ha markan la leeyahay sirdoonka Mareykanku waxay soo ogaadeen in Saudi ay ku lug leeyihiin waliba Ameerika yani dhaxalka taajka lahayd oo ku lug lahaa barbixinta intaan ka arkay anigu kama muuqato yani waqtigaas uu yiri hebel buu diray saasa loo fuliyay saasa ahayd oran maayaan sida waxay ku leeyihiin awoodda uu leeyahay Ameerka yani dhaxalka taajka leh ayaa ah mid aad u weyn oo qof kale oo amarka bixin kara aanu jirin laakiin wax ka muuqda intaan warbixinta ka arkay anigu oo la leeyahay maalinta caynkaasa hebelka caynkaasa oo uraaqda caynkaasa ama saaha caynkaasa oo yacni la soo dhigay inay hayaan in kala dayo Allahu a'lam ma ogin laakiin waxaad moodaa maaragtay in kulliiba arrin yacni gelinaysa hurre adag ilaaqaadka u dhaxeeyay Mareykan iyo Saudi Arabia laakiin labada qolba way ogyihiin Mareykuna waxa ogyahay haddii meelaha qaarkood la isu gaaro yacni yani waxyeeladu inay labada dhinacba gaarayso Saudiiguna wegeen laakiin de arinta kulley argagax leh way dafireen qolada neen Saudiigu way beeni waxaan anagu shaqo kuma lihin xafiiska ninka leh dhaxalka taajka boqortooyada ama yani waliyul ahdiga Maxamed bin Salman xafiiskiisa waa laga soo saaray meelo badan waa laga yidhi waxaana weeye wax kulley de muddo dheer qaadan karta laakiin waa arin yani hoga kulayl iyo xumad gelisay ilaaqaadkii u dhaxeeyay Saudiiga iyo Mareykanka laakiin labaduba way ogyihiin dantooda iyo waxa isku qabaan in si sahal ah aanay u burburi karin ama aanay yani meel lagu kala dhinto lagu kala dhaqaaqo aanay gaari karin Sheikh Maxamuud Axmed Dalmar ayuu ahaa oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo dunida dhacdooyinka badanaa siyaasadda la xidhiidha ee ku soo cusboonaada kulanti dambe waxii sare.